waxa u u imaaday in uu bulshada soomaaliyeed dhaqankeeda iyo siyaasiyiinteeda oo wadajir ah kala tashado arrimaha ku cusub mandaqadda sida hadda xiisadda ka taagan ee soomaaliya iyo ethoobiya udhexayso heshiiskii lala galay somalilan iyo sidoo kale dadka deegaanka bal siday u arkaan waayahay xogtan sheegaysa in abi axmed uu qorsheynayo in dib loo soo celiyo ciidanka new boolis ee dawla deegaanka soomaalida etobiya lana geenayo magaalada saylac maxaan xogo ka haynaa

socdaalka uu ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed uu ku marayo magaalooyinka dowla deegaanka soomaalida etoobiya iyo qorshaha ku duugan safarkiisa qeybta dambe ayaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa hase ahaatee waxaan ku horumarayaa marka hore war kooban oo ku saabsan socdaalkiisa ra-isal wasaaraha itoobiya abiy axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada godey ee xarunta gobolka shabeelle ee dowla deegaanka soomaalida itoobiya waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida mustefe moxumed cagjar abiy axmed iyo mustahe cagjar ayaa si wadajir ah xariga uga jaray garoonka diyaaradaha ee ugaas miraad leyli ee magaalada goday garoonkan oo loo dhisay qaab casri ah ayay bulshada gobolka shabeelle iyo guud ahaan kuwa deegaankuba waxay kaga raysan doonaan garoon xumo haysatay in muddo ah qayb ka mid a garoonkan waxaa saldhig weyn kuleh ciidamada militariga etoobia ranweyga garoonka diyaaradaha ee magaalada goday waxaa ku yaalla goobo ay ku xaroon karaan diyaaradaha dagaalka oo dhulka hoostiisa u qodan waxaana loogu talogalay in diyaaradaha dagaalka etoobiya ay kaga badbaadaan duqeymaha iyo sidoo kale gantaalada abiy axmed markii xariga uu ka jaray garoonka diyaaradaha ee magaalada goday waxa uu islamarkiiba u socdaalay e magaalada so jigjiga ee caasimada dawla deegaanka soomaalida etoobiya isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowla deegaanka mustafa cagjar halkaasi ayuu abiy axmed ka wadaa kulamo ula qaadanayo mas-uuliyiinta ama madaxda dawladeegaanka soomaalida dhinaca kale xogo kala duwan oo aan helayno ayaa sheegaya in abiy axmed socdaalkiisa ay ku duugan yihiin qorshayaal kala duwan warar aan helnay ayaa sheegaya in abiy axmed uu qorsheynayo in dib loo soo celiyo ciidanka leow boolis ee dowla deegaanka soomaalida kuwaasi oo horay maamulka uu u kala diray ciidankan ayuuna qorshuu yahay in abi amaba dowladda etoobiya ay geyso magaalada saylac waxyaabaha kusoo kordha qorshaha abiy axmed uu wado halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa markaan waxaan eegeynaa dhinaca falanqaynta waxaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa socdaalka abi uu ku marayo qaar ka mid a magaalooyinka dawla deegaanka soomaalida etoobiya waxaana ila falanqeynaya wariyaheena sayid faahiye oo ka faalooda arrimaha gobolka marka koobaad

مدح عصب هاي ده سردون كقرن كإثيوبيا رضوان حسين يصدق كله سراكيل كم من اللي تريقة دل كاس حبنا كم ده قلها وسير هذا يصدق كله حبنا كم ده برلمان كدل كإثيوبيا وشيء ده رجل وزارة صدق حرمات أيه أنت اللي أوجي هاي إلا يهدد الشعبي إنه يصلك كويسي مدة كبعض واحد إنه حرك ترى قرن ك وجاس مراد وجاس الجليه مجال ده جودي عاصمة الله بعد دول الدجان كسوم سدوا كلينو حركة كشرا حرونت عصب برلمان كا ولقيه الجليه ده تشك عاصمة دول الدجان كلينو إن مشروع شبيه أو أي وضع وزارة قاشانديجا أما وزارة الدفاع عدل كيثوبيا سدوا كلير هذا الوزراء و وحاول إن رين رين أو سدوا كلير وحاء in loo diyaariyey ilaa soddon iyo afar oday oo ka mida odayaasha dhaqanka ee dawladeegaanka soomaalida kuwaasoo la kulmi doono ra-ysul wasaaraha marka si guud imaanshaha raisal wasaaraha waxay u ahayd booqoshooyinkii uu ku tegi jiray gobolada degmooyinka iyo sidoo kale dowladeegaanada kala duwan ee dalka ethoobiya iyo in uusu soo kurgulo xaaladaha ee gobolada kala duwan ee dalka ethoobiya inkastaoo qowmiyadd amxaalada iyo dadka ka faalood arimaha siyaasada ee xukunkiisa ka soo horjeeda ay leeyihiin rayisal wasaaruhu maadaama uu ka soo baxay shirkii golaha dhexe oo maalmo dhaweyda socday isku shaandhayn uu sameeyey oo meeshuu ka saaray ninkii loodhan jiray dhammaqamakonin dhinaca kalena deegaanka orommada ama xaarada iyo tigreeguna ay cillado farabadan ka jiraan xoogaa degaanka soomaalida maadaama nafis siyaasadeed iyo amniba uu ka jiro halkaas ayuu nasiina ahaan u tagay maadaama dadka qaar ay leeyihiino ra-iisal wasaarhu dhinaca kale xaggaasayuu usoday halka dadka kuwo kalena ay leeyihiin waxaa jira qorsho qarsoon oo haydhin ah oo ra-sal wasaaraha uu waday oo ah in dhinaca kale la xadig furo garoon caalami ah oo ay yeelanayaan ciidamada cirka ethoobiya oo qayb ka ah garoonka ugaas miraad ugaaslayli ee magaalada goday oo halkaasoo iyadana laogyahaya de inay salhig u ahaan jirtay ciidamada milatariga ethoobiya oo ilaa iyo hadda ay degan yihiin sidoo kale dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin waxa u imaaday inuu bulshada soomaaliyeed dhaqankeeda iyo siyaasiyiinteeda oo wadajir ah kala tashado arrimaha ku cusub mandaqada sida hadda xiisada ka taagan soomaaliya iyo ethoobiya udhexayso heshiiskii lala galay somalilan iyo sidoo kale dadka deegaanka bal siday u arkaan iyo inuu wax ka weydiiyo waxyaabaha deegaanka ay ku taageeri karaan xukuumadda rasal wasare abiy axmed halka qaar kale ay leeyihiin ra-isal wasaaruhu wuxuu doonayaa inuu shacabka soomaaliyeed uga raadiyo taageero heshiiska ula galay xukuumadda somalilan ee uu hogaamiye muuse biixi cabdi marka isku soo dudubo waa macquul inay jiraan waxyaabo qarsoon

oo waxna shacab laga dhigay waxna lagu daray ciidamada militariga waxna laga dhigay boolis caadiga inkastoo soomaalidu aysan ku biirin ciidamada militariga ethobia oo weli ay magacii uunlay bolika kadiga rogten iyagoo boolis ay ka hawlgelhayaan goobaha kala duwan ee dowladegaanka soomaalida maadaama boolis fara badan looga baahnaa gudaha dawladegaanka soomaalida isla arintaasi ciidanka lay boliska markoodii horeba xaalad iyo waaqic xiligaa jiray unba lagu aasaasay oo ahaa inay la dagaalamaan

oo waxaa weye ka soo baxday dhinaca dawladda federaalka iyo sidoo kale dhinaca dawla deegaanka soomaalida haddana aysan jirinba waxyaabo daruuri ah oo sabab ah iyo in dib loo soo celiyey ciidamada leyi booliska maadaamaoo abiy axmed iyo xukuumaddiisu ay ku faanhayaan inay dhiseen ciidamo aadaad u tababaran aad u adag aadna u tayaysan una babacdhigi kara afar ilaa shan waddan in kastoo laakiin dhinac kale marka laga fiiriyo arintaasi ay fashilantay xilligii dagaalka lagula jiray tblf oo la arkayay ciidamada ethoobiyaoo si raxan raxan ah ay u qabsanhayaan wiilal yaryar oo qaqaawan ama kastuumoyin ama buumooyin qabo oon waliba dhaqaale iyo hanti iyo xoole iyo cunaba midnan haysan marka labada dhinac waa laga fiirin karaa oo abi axmed wuuu ari karaa in strategical uu u baahan yahay ciidama soomaali ah oo ka hormaro ciidanka etobia dhina kale shaki waa la gelin karaaa etobia xiligan ma u baahan tahay ciidamad soomaali ah oo khatarta kaga imaankar aysan ogeyn waaa kaloo iyadna meesha taallo ciidamada le bolisku xilligan la dhaho dib ha loo hawlgeliyo ma yihiin kuwo la isku aamini karo in kastoo ethobiya xilligii labadii kun iyo lixdii markii la asaasi hayey ay shaki ka qabtay aaminaadooda laakiin ay dib ka aamintay oo y ugu caana badiyeen marka waa la isweydiin karaa laakiin ma hayno information sax a oo keex ah iyo in ethoobiya ay u baahan tahay إن أي سوء اللي سعيد ما دي اللي يجيب بوليس كا إيه دولة دكان خصم عليهم. ده مركز ده مركز اللي هلا وان إنفوميشن صح وما رديه كراس سيل عبا لقينها هيا يلا ما لقينها لكن أرناكو ما هينو إنه إن إنفوميشن صح أو لا حد يده إن رئيس الوزراء هو سعودي إن ودبوه هو الجليه عيد ما دي وياي سعودالك لك الوزارة أبي أحمد كومارا يا دولة دكان خصم عليهم. محافة إذا أه أو جدر تشعك دولة دكان كا. ee mawlidow marka laga yimaado xadhig jarka ee garoonka goday iyo xaruntan eebaarlamaanka ma jirto wax hadda ilaa iyo hadda e mawlidow marka laga yimaado xadhg jarka garoonka iyo sidoo kale xaruntan ebaarlamaanka ee la dhisay ee hadda la dhammaystirayba iyo xaruntan kale ee shabeellay risot ee duleedka magaalda jigjiga

in isaga dana uu asagu watay oouu rabay inuu fushado ay jireen marka wax significantcoo hadda l la dhihi karo tangibl la dhihi karo waxaasa faa'ido ugu jirto ee ma jiraan waayahay kaasina wuxuu ahaa wariyaheena sayid faahiya oo ilo falanqeynayey socdaalka abiy axmed uu ku marayo dawla deegaanka soomaalida etoobiya iyo qorsheyaasha uu damacsan yahay ee ku aadan amaba dabasocda heshiiskii adis ababa uu kula galay muse biixi cabdi waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan